aan sheego hooyaday anigoo yar bay dhimatay, aada u yar. Hadday taasi jirto, markaa hooyo maxay ku timi? Sanadkii 1973 xamar baan joogay, la fuulay meesha la yidhaahdo, oo xamar ka go'an ilaa 30 kilomitir ama ilaa 20 kilomitir u jirta ayaan deganaa. Magaaladan usoo dhaadhacay xamar, waxaa markaa jaad baan usoo duntay magaalada. Jaadku habeennimo iman jiray, jaadkii baan magaaladii ka qaatay. Baabuur isaga bixi jirtay la foole iyo xamar, ama afkooye iyo xamar, oo laba kursi oo dhaadheer xagga dambe kuleh ayaa jiri jirtay, 7 qof iyo 7 qof xagga horena ilaa 3 qof meelaha. Markaa anigu baabuurtii baxaysay baan mid fuulay, kuraasidii dhaadheerayd baan mid ku fadhiistay, dhinacaa ka soo jeeday, kursi kale naga soo horjeeda, 7 ruux baa fadhiya. Waan xusuustaa 5 rag bay ahayd, 2 haweena baa ku jiray, qof dumaro waayeela bay mid ahayd, waxaa 2 ahayd gabadh aada u da'yar, ilmay dhabta ku haysay. Waxaan isleeyahay 6 bilood kama weynayn, iyadu 2 dhal ama marcurad ayay iigu muuqatay. Gabadh faysan bay ahayd, ama qurux dhalatay. Baskii kontaroolka xamar buu ka dhaqaaqay. Markii uu ka dhaqaaqay, ilmihii ay dhabta ku haysay waa wiil, wuu ooyey, way sasabtay, wuu aamusi waayey. Dadku way iska caadi waqtigaa, weli wax la yaab lehe may dhicin. Sidaasaa la isaga soo horjeedaa, sheeka ma jirto. Si toosay gabadhu iigu beegan tahay. Markuu aamusi waayey ayaa marun waxaa dhacday, qofkii dumar ahayd ama hooyadii intay halkan gacanta geliso inay naaskii soo saarto, ilmihii raafka u geliso, taas baan ku baraarugay. Waan naxay markii hore, laakiin naxdintaydii wax kalaa saameeyey. Waxaan xusuustay sida gabadh da'yar da'daas oo kale ah, dhaqanka soomaalida marka loo noqdo uu naasku qaali ugu yahay inay fagaare ama goobra rag joogo ay ku soo saarto. Waxaan raadiyey maxaa ilow siiyey. Garashadu waxay jawaabtii noqotay iyaba ma mooga inay gabadh soomaaliyeed tahay. Xeerka u yaalla naaska gabadh da'yar ku yaalla ilaalintiisa, laakiin waxay ilow siiyey inay hooyanimada tahay. Ilmihiyaraa naaskii ayaabka u gelisay, wuu jaqay, wuu ka dhirgay, wuu iska sii daayey, way ceshatay wax yar ka bacdi. Aniga markaasi ay igu dambaysay inaan yacni hareerahayga wixii ka dhacayay oo aan ahayn qofkaa dumaray ilmahaa yar, aad baan u eegayey. Laga yaabay mararka qaarkood ama dadka baabuurka ila fuushan ama iyaduba inay qaadato malaa inaan naaska daawanayo oo kale matalan, laakiin runtii sidaa may ahayn. Laakiin indhihii un baan ku duli laaway. Dabeedna inanka yara cabaar markuu ciyaaray, ayuu sidii caadadu ahaan jirtay dhabteedii wuxuu ka buuxiyey, bambuu ka buuxiyey yakaadi saxaro yakaadi, waxay sida taatiri iyo kookarad wuu ku sii daayay dhabteedii. Waan u jeedaa intii uu buuxiyey mooyaane waxay bilowday inay kookaradeedii soo gurto. Horta intaanay soo gurin, inay intii uu ku sii daayay banta iyo kaadida inay in kale oo engegan intay soo qaado ku daboosho oo ay hoos geliso, dabadeedna ay in kale soo gurto oo ay isaga meeshii u saarto si ay isaga meel engegan ugu hesho. Dabadeedna maradii bay soo gurtay, inankii saastay u haysaa, waxay ku engejisay isagii. Marka ay in ku engejisaba
halkan ay ku soo laabtaa intii hore ku jirtay waxay raadisaa in kale oo engegan siday u socotay dabadeedna qofkii dumar ahayd ilaa bawdiyaha ayaa qaawismay way ka daran tahay may ahayn gabadhaan xishoonayn dhaqanka dhaqanku kama maqnayn ama maaha in loo qaadan karo inaanay dhaqanka yacni inay dhaqankii ka tagtay waxaan hubaa inay gabadh ahayd xishood ku jiro in rag fadhiyo iyo in cidi joogto iyana walay ka tahay waxa qura ee ay markaa iyadu cidda qura iyadu la joogtaa markaa waa ilmaha yar wey inay bawdihu qaawismeen war uma hayso hadday qaawismeenna haddii laay ka dhigo waxaasaa dhacay maradaa ay soo guraysay ku engejinaysay halka ku ayalka ku ridayso iyo maradaasoo marba koor u socota marba koor u socota qof kasta oo wax odhan kara oo halkaa sawirkaas oo kale hor fadhiyaa runtii wax cajiiba dabadeedna waan markaasba aniga iigu dambaysay runtii miyir iigu dambaysay dabadeedna waxaa iigu khasabtay inaan dib ugu noqdo aniga iyo noloshaydi iyo hooyaday iyo waqti dheer waxay xusuusisay maalin maalmaha ka mid ah aad baan u yaraa shan jir ama lix jir baan ahaa geel baanu aruurinay wax yaryar aniga geela la socday ceelkii buu tegay maalintii oran geelii baan horeeyey ragguna way waraabinayeen wuu soo fulay meelaan guryaha guriga ka fogay baa looga xero dhigay goor dambe caweys dambe ayuu xeradii soo galay markuu soo galay waa la maalay anigana caanaa la iga lisay caanihii markaan dhamay inay yaroo maalintii hore sii socod iyo soo socod ku jiray iyo geel horidiis caanihii markaan dhamay waan dhacay iska seexday waa lulday waan seexday raggiina waa iska seexdan iyaguna mala cadday mooye iyagoo soo jeedin baa iigu dambaysay lakiin anigu waan iska gataati dhacay dayaxu qiyaastii wuxuu 14 saqdii dhexe ay kaadiyi qabatay waan soo tooso indhahan kala qaaday waxaan arkay hal oodii jeexday geelu marka uu soo cabbay wabaxa yahay waa la yaqaanaado ilaa uu wuxuu ruugo helo xerada kuma xasilo habeenkaas mar hadduu biyo soo cabo waa inuu cawsiya wuxuu cuno wuu helaa hal ayaa arkay oodii jeexday oo qaarkeedii hore kala dhacday oodii intii dambena wali ku jirto meesha la yaallo waan garay shilcaskaa la odhan jiray walaal waa xusuustaa magaceeda aad bay u libaax badnayd afarta hareerood ba uu ka ceeyayaa waxaas ilaashaa hadaad imika ka daba tagto sia soo celi libaaxaasaa ku qaadanaya haddaad raggan hurdo toosisoo tahayd war hal baa dhacday ee soo celiyana kulliga waad iska garanaysaa ninka loo diraya waa adiga loo odhay maxaad nagu sheegaysaa orad soo celi markaa balaayo buulkaagaa laga galaay halkii aan fadhiyey intaan ku gaajay ayuu maan iska jiifsaday waa xaal caruureed weeyaan waxaa dhacday waqti dambe oo ay muddo kale ka dambaysay caana geel waa kaadi miidhan mala waa ila taqaaniine ayay kaadii qabatay waan toosay xeradii waxaa fadhiya hal baa fadhida qaabil baa la yidhaahdaa geela xerada ku jira kala barow bar bay dhashay ama dirkeeda ah gawsuhu way ka dhammaadeen culayskii biyahay la kici weyday aniga ayaa shiqaabi baxridii ku jira hashii dhacday wadaday bannaysay baa geeli ka wada baxay raggii baa shawkoor dambe toosay nin waqtigaa joogo oo geeli siiyo xerada ka maqan iyo libaax ceeya ku toosayna waad garanaysaan inaanu miyirba lahayn cidina ima xasuusan kii horeeyey indhaa kala qaaday mara isna kaadi baa qabatay ayaa arkay xeradiio maran war ka kaca miyir la-aan baa lagu yaacay gurigii baa lasii maray hub baa laga qaatay waa la yaacay 14 anigii dayxu waa mala raadkiisa markaa habeenka waa la heli karaa anigu laakin waxa dhacay mayma markaan toosay ee arkay qaabilo xerada fadhida de meeshiina ay noqotay dee wado ilaa 100 baa ka dareeray iyo anigoo ardaagii fadhiya cajiib
meel gurigii tegi karaa maya, halkan miyaan fadhigi karaa maya. Talo gudmadu bay ku aroortay si aan yeelan karan waayey, waan kacay. Ardaa wanaagsan oo ay gabdho sameeyeen galabtii oo duur iyo dureemo isugu jira ayaan dhex galay anigoo markaa isdhacsiinaya. Cidii libaaxuna weli ay dhinac walba ka baxayso, laakiin shayga qure markaa rajada quraan haysta ay tahay libaaxu urtu wax ku dilaa araggiisa waxaa ka halisaysan waa urta. Marka waxaan isku qanciyey, caawa dee libaaxna sheekooyin badan baan ka haystaayo, dee noloshuba waa aliya libaax dhulka marka la joogo, dee waqtigaas iyo xoolo dhaqatada. Waxaan isi mar haddii qaabil kula joogto iyada ur libaaxa ugu filanu hadduu xerada soo galo malaatee iyada ilaa isagu urta dadka iyo ta xooluhu markaa uma kala sooneen iyadun baa maaragtay dabadna muskii baan galo labada indhood un baa soo jeeda duurkii kasoo dhex jeedu hashiina way iska raabsanaysa halkeedii way fadhidaa. Waxa yarka bacdi ayaa halkaa raarta ayaa wax sidaa uga soo boodeen baalku boodadiisu waa kadis miisaan ma laha. Go inta la duuduubay meel sare laga soo tuuray oo kale ayay ahayd wax yaruunoo si fudud rab xaggaa raarta ka soo yidhi baan ku baraarugay waan eegay waa isagii. Hashi saasay u jalleecday ma kici karto toofusto bii soo cabto waa markaa hilibku ka dhammaaday haragga iyo laftu isku hadhaan xuub saasay u jalleecday isna wax kale muu samayna wuu soo socday halkaa goljileeda yuu sidaa usoo dhurtay biyihii baa soo boodi dabeetana biyigu dhabaqsaday sida aygu cabaa libaaxu inaa taqaaneynayeen kale mooyaane biyigu jilbaa intuu dhulka dhigtay ayuu biyihii cabbi way raabsanaysaa qaabil meel halisa kumuu dhufan laakiin iyada imika didmo iyo baxsi iyo carar minta kuma jiro biyihii buu cabbay wuu cabbay wuu cabbay waxaa hayaa oon baashidaya hilibka dooni maayo markuu biyihii ka dhirkay waa biyihii rogmayaa runtii aad meeshii daad noqotay ee uu biyihii cabbaa dhusaa isu taagay kabacdina sidaasuu jimicsaday wuu dhaqaaqay halkii geelu ka baxay buu ka baxay waay. Waxyar kabacdi ayaa kadinka laftiisii ayaa arkay mid kale oo kasoo gelaya biyahaashii sidii bay uga socdaan halkii buu yimi darkii cusbaa fishla jilbaa dhigay uu ka cabbay bil qura hasha taabtay kumuu jiri markuu biyihii ka cabbay wuu dhaqaaqay kadinka markuu marayay ayuu isla taagay ayuu afka kala qaaday marka markuu sidaa kuugu dhow yahayna waxaad moodaa inaad calooshiisa ku jirtid dhulkaa kula kacaya wuu socday intaa uu sii socda wuu sii ceeya. Intaasi markay dhacday ayaa waxaan arkay muuq kale humaa kale oo soo socda markan wax afar adin ku soconaya maaha ama kulley libaax maaha laakiin cabsi horle baa markaa ay gashay. Waxaa caruurta looga sheekayn jiray markaa bahal layihahdo buti ama madax kutina waa la yidhaahdaa oo la yidhaahdo sida waa dadka oo kale oo hadalkana way taqaanaayo habeenkii waxay dhegaysataa dadka magacyadiisa intay duleedka isoo taagto hadhowbay marka la seexdo tiraahdaa hebelow baa nalagu odhan jiray nalagu cabsiin jiray waxay tiraahdaa homisigtano markaa tiraahdo isii ayay qofka maaragtay ay qofka dhufataa waa muu qof. Marka waxaan isidhi libaaxii baa la qaatay wallaahi waxa soo socda waa butidii weeye iyadu markaa dee waa iska dad baan u haystaado way ku helaysaa wuxuu soo socdaba oo dib uu ka soo galay uu soo socday ardaagii buu isoo taagay hareeruhu eegay weli maan kara markuu labada dhinac eegay ayuu qofkii calaacalay waa ayuu waa aniga hooyaday alla hoogay ayaa weli kasii xusuustaa calaacalkii markay intaa tidhi ayaa soo boodi labadeeda lagood baan isku maray gurigu intoora u jiraa xerada adigoo labadeeda lagood ku dhex jira ayaa hooyaday kaxaysay gurigii bay geysay
waxa lagu tagay aabbahay oo gurigiis ka hortay cara horlaay kashay waxaa la dhihi aabbaha guriga kama maqnayn xanuun kuu keeni waayo la soo kici kari waayaa mahayn fulanimo kaa baajisa kumaad aqoon waxaa jirtay yani caawata halistaa hooyadaa halkaa ugu soo baree dhay libaaxiyo dhinac walba ka ciyay inay halkaa ka soo dhaqaato way halkaa igu timaado iyadoo aabbahay joogo waa sheekada qura ee kala sooci karta aabbaha iyo hooyada gabadhaasi habeenkaa sheekada la yaabka lahayd iyo hooyaday ayay xasuusisay meeshaan ku socday runtii waan dhaafay kuliyad kale oo leeda kuliyadda beeraha iyadoo baabuurkii taagan yahay ayaa miyirkii igu soo noqday waan baraarugay halkii baan ka soo degay dib baan usoo lugeeyey gurigaygii baan imi jaadkan maalintaa la foole ka soo qaatay xamar ayaan habeenkii heestaa hooyo ku sameeyey sheekada gabadhaas iyo inankaa iyo dibi celinta ay dib iigu celisay waqtigaa dheer iyo aniga hooyada intaas baa sheekadaas ayay heestaa hooyo ayay lahayd.